بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتهى بونضاو ذي اللي دلها انتين بمالك ستوى الدنيا دعلا ذي ذكا جوكتان كسو دوادا ميدكا لو كم ذا برنامج كيني تحنا هاي حوك سيدي برنامج كانوا وحا يقوم مرتيا مصطفى عبد عمر وواه وداد ان بضان يا مدلك لدوان كاقه اللي ارنت عبد المالك موسى أولدون وبليه ادن بي كتير حبسي مقالة هرقيسة ورين مصطفى كسو دو سي بي تي في يو برنامج حوك سيدي aan hadeen ku horeyno waxaad madalo kala duwan iyo goobo kala duwan kaga hadashay Cabdimaalik Muuse Oldoon oo lixdi bilood ay u dambeeyay ku xiran xabsiyada amba xabsiga magaalada Hargeysa ugu horeyn Cabdimaalik arintiisa maxaad kala socotaa maxaa sa koogtay alhamdulillah rabbil alamin salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin amma ba'du wa marka koobade Cabdi Malik Muuse Oldoon waa nin samafala ah. Waana nin aynu oran karno waa qaniyun cani tacriif in la qeexo oo dadka loo sheego maanta waa ka qani weeye. Waayo waxaynu ku barannay u beeridabaca iyo u dirdamqashada dadka baahan ee tabaalaysan oo aynu oran karno baabka ixsaanka iyo samafalka nin ku hawlanaa buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa nin wariye ah oo dadka la wadaaga wararka iyo xogta. Intan dambana waxaa uu ku dartay dad moodaa inuu yahay nin ummada wixii wanaagana u baafiya oo fara wixii xun ee halaysana ka reeba. Nabigeenuna calayhi salaatu wassalaam wuxuu yiri khayru naasi anfacahum linnaas, bimacnaa dadka waxay ugu wanaagsan ka dadka samaha iyo wanaagga iyo khayrka faraaya. Waana calaamad fiican runtii qofka in wanaagga la faro xumahana laga reebo. Waayo calaamada iyo sumada iyo sawricii ugu horreysay nabigeena calayhi salaatu wassalaam lagu sifeeyey waxaa ka mid ahaa ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani lmunkar. Nabiga calayhi salaatu wassalaam iman doona sumada iyo calaamada iyo sawricuu leeyahay wanaaggana ummadda uu faraa xumahana uu ka reebaa. Marka Cabdimaalik calaamadaha iyo sifooyinka nin la weeye baan filayaa inahaasaan odhan lahaa warkiisa. way waxaad allahu mustaan ana mar kale ku celiyay minbaro iyo haddii ay tahay baraha bulshada waad faallooyin ku qorto aad in badan ugu garaabtay Cabdimaalik Muuse Oldoon isla markaasina waxaad ugu baaqday inaad ayna xukuumaddu soo deyso Cabdimaalik arrintiisa marka aynu eegino falcelinaha kaaga soo noqda amaba si ay bulshada uga falceliso waa kuwa nooma bismillah waa marka labaad ee Cabdimaalik Muuse Oldoon horta dee waa sida aynu sheegno waa ninka wanaagga iyo khayrka ummadda faraaya. Haddaad i weydiisay falcelinta bulshada waxaad moodaa bulshada badankeedu 99% badankoodu waxay maanta u bisil yihiin wixii wanaaga qofka qabanaya inay ku garab istaagaan. Waxaanan filayaa wadaad iyo waranle mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba wanaagga Cabdimaalik Muuse Oldoon waa laga wada dharagsan yihiin. Haddaad aniga weydiisayna dee dhiirigelin iyo wanaag iyo khayr baad haysaa hore u soco ninka walaalkeena wixii wanaagsan ee uu ummadda faray ee lagu xidhay dee aynu ka damqanay aynu ka wada damqanno inay ka wada damqadaan mooyaane wax dhib ah iyo wax falagaada ah iyo wax aan aron karno waa radu ficil xun maan arag weli. Runtiina bulshada waan ugu hambalyaynayaa waxaad moodaa maanta dadkeena intan dambe wixii wanaaga inay u haylan yihiin oo ay rabaan wixii dulmi ah ee gardarro ana ay leeyihiin diiday. Bulshadana waxaynu odhan karnaa waa bulsho aada u fiican, waayo dadku markay raadinayaan wixii wanaagsan xumahana ay joojinayaan. Waa sumad iyo calaamad lagu garan karo ummadda wanaageeda. Waa tahay inaad marar badan Cabdimaalik Muuse Oldoon aada u hadashay amaba aada u dooday ma la odhan karaa amaba ma falcelinahaas ma ku soo gaadheen oo ma lagu yidhi weli Cabdimaalik ma waxaad ugu hadlaysaa ma ay suurtagal tahay inaad ugu doodo inaad macaariiftiin oo aad wejiis ku leedihiin wax aqoonaysa ma isku leedihin Cabdimaalik? Waa marka saddexaad ama su-aasha saddexaad haddaan u gundandego Cabdimaalik san horaa kuu sheegay wax macrifo ah oo naga dhexeeya oo aan ahayn islaamnimo iyo walaalnimo iyo dee iimaanka guud aan wada leenahay innama almu'minuuna ikhwa, waayo dadka muslimiintii waa hilba wadaag, waa dad wada walaala ah, wanaagga iswada farayaan,
تخير كاي وناجا نسكن قانم وياني لكن وح كلو أنيجا حنشان كلو ميل كلا يسجى يقول نبان أنبا مصالح كلو أنك دحرك يسجى ما شرتو لكن وسيدا هراء أنك وقول شيء جاي وناجا ومضى فريو يجيب الشدة وخير كلو وداجيو إنها سومبا أيا كان تي إن كهذلو أن جرب يستاجو رون سينا دو حنو أركا إن تي أرين دينية قف كولا الكاء وناجا وضع إن تكبر ريسو ودع ريسو بربر تجناتها وقد يترون تيانا رنكارا ومد ديني دوي يدين تينوين فارسو واتهاي صدح دي بشاني محكمة دا قبل كامرود تشيح وكيسك عبد المالك مصعب دونو هوري يالي وحا يقو امسي إنانو عبد المالك واحد دنبيا لهاينا مباي كوي دي واحد دنبيا إن تان إيا مالين تاس وأفر يتوان مال موضا مبالا بوويك نغونا إياه وعبد المالك حفسي كوسي تشرو يدو العديي إن واحد دنبيا نولهاين سيدي بادو عرطان تاس الحمد لله wa marka hore ee te horaba waan u sheegay runtii waxaan xasuustaa habeenkii waxa la xiraan filaya galabnimo warku aniga wixii soo gaaray habeenimo isla habeenka maalintaas maalin khamiiseed bay ahayd saacada kadib markuu waagu noo bariyay salaadii jimcee waan ku soo qaatay oo waan kaga hadlay waxaanan tilmaamay xogta aan ka hayay iyo warkaan hayay inuu Cabdi Malik yahay bila dambi bulshaduna saasi ogey day waxaan moodaa maantana inay ku soo biirtay maxkamadii oo ay ka dhigtay bila dambi waxaan oran karnaa xadiiskii nabigeena kaleeyhi salaatu wassalaame uu nabigu sheegay oo tilmaamay inay iman doonaan bulshada ku iman doonaan sanawaatun qadaaat sanado dad fara badan oo ku dhic jira sanadkan ba xilligan nool ay umada ay dagayaan oo nabigu kaleeyhi salaatu wassalaame wuxuu soo qaatay yukadabu fiha as-saadiqu qofka run lowga ah runta sheegaya ee umada samaha faraya ee u boholiyoobaya inta xumaanta ku hawlan ee ka damqanaya in la qariibsan doono loodan doono wanaag ma wadiid khayr ma wadiid khayr ma wadiid khayr kaaga hayso waxaan aanu taaganahay xilligii baad moodaa maanta in la taagay waayo nin wanaag sheegay oo khayr sheegay oo barbar istaagay in la bilad iyo wanaag lagu siiyo la dhiri galiyo mooyaan laakiin in la xaniibo oo la xiro oo dee magacyo kale loo bixiyo ama si kale loo arko marnaba ma yahayn qofka wanaaga wada haddaan la barbar istaagina qofkii uu laba jeer gubanaya waayo waa qof ku hawlan wanaag oo khayr wada haddaad khayrkii tiraahdo khayrkaaga ma rabe hayso ood afka ku xidhood ku celiso wuxuu noqonayaa qof laba jeer gubta oo damqada runtiina ma fiicna oo in laga raaco hadalkiisa man la yusaawi bacran qof ee uu tilmaamay oo uu yiri Joy Ciise iyo gaalada wadamadeena iyo ubadkeenaba iyo ubaxeena aynu ka ilaalino in la barbar istaago mooyaan in iyaga laga raaco oo iyagii la kaalmeeyo oo la soo dhaweeyo oo ay wadanka sii joogan kana sii shaqeeyaan runtii ma fiicna waxaana fiican qofka daacadka ku ah ee dareen diineed leh in la soo dhaweeyo aan la sii fogeyn marka waxaan oran lahaa de hadii la xukumay oo la tilmaamay maxkamaddu inuu yahay bila dambi in xurriyadiisa loo sii celiyo anaguna waanu ogeyn bulshaduna way ogeyd qof kasto caqli iyo garaad iyo garashalana waa ka warhayay ninkaasi inaanu dambi samayn falin ku hawlanayn gacantana ku hayn de dambi xadhigaa lagula kacaynaa inuu xaq darro ahaa waa tahay shabakada abaarso oo dugsiga abaarso iyo gacanta ku haysa jaamacadda Barwaaqo oo ah goob waxbarasho adu shakhsiyad maxaad ka aaminsantahay waa haddaan su'aasha isku dayo jaamacadda Abaarso waa marka koowaad ee waxa la yiraahdaa marka laga hadlayo mu'assasa cilmiye waxa loo qaybiyaa dhowr qaybood culimadu markay ka hadlayaan mu'assasa cilmiye waa marka koowaad waxa la yiraahdaa waa in la helaa maamul iyo macallimiin waa in la helaa arday iyo waalidkii waa in la helaa manhajkii baxayay sidoo kale qodobka ugu dambeeya afaraad waa in la helo meel makaana oo ku munaasib ah oo ardayga wax loogu dhigo mu'assasadka marka la qiimeynayo diinta islaamku sidee wuxu qiimeysaa waxa weeye jamaaca marka la qiimeynayo in la yiraahdo bi culamaaihim wa bi zu'amaaihim qofkooda horgoleenka u aha ee meesha hoggaaminaya ee burtuurka u ah in lagu jaro imma bi manhajihim amba manhaj u qoran oo ay leedahay oo lagu qiimeeyo oo laga akhriyo mu'assasadii marka haddaan shabakada ku soo dhawaado de mu'assaskeeda amba amirkeedaba waxa weeye waa Joy Ciise sida la sheegay waa baadariyad faafinaysa diin kristaana
قالك إيه حمانتي سئ إنه وح جرعان أو قلاعة إنه في دينا ينا وح تلمامي رب الكون والكائنات إلهينا أبو ري قال هذا أبو ري آيات تلمامي جرعان توده إيه قلاعوده ويا الله سبحانه وتعالى وحيري ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استضاعوا قالك وكل الدجال لما يا إنه كسلو كحبسيبيو دين تهدف في عن إيه وناجى خيرك كل ما أقوله أيو الله سبحانه وتعالى تلمامه وحقدر يا آيات إنه كردا سنة إنه إن الدجال بقصو قاضي المسلمين تيني وعيان دين تنا كفتنا يا مركل الله سبحانه وتعالى وحيري إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليسدوا عن سبيل الله قالوا مالكوا ديه انتدوا ديه حولوه دي بحنايا حيو بحنايا ما إني وناقي خيري وحنا لربان مايا ليسدوا عن سبيل الله طريقة اللي أمده كجهور استاغيان أي كجهور عنايا الله وحصيد بردقي آيادا فسينفقونها ويبحن علمات وحيدة هدان واتشوكتو مركزتا ويبحنايا قال دي كمسوليا حوقي حيلد بوحيسكو قينايا مالكو دينكو قرعانكو قلو عيانو مضى ثم تكون عليهم حصرة وحين قندون تامر كدن بي قار فرطة لحدة كقنينة او قومو موديو علاعل كدن بي ثم يقلبون وانا لقاعد كانايا والذين كفروا الى جهنم يحشرون كايدا وحينو كقادان اينا اما مؤسسة دا اينو كو قيمين كرنا وهرقلينكا يمحور كميشة هايسة وابادريد وشوي عيسى وانو ودقرن اينا وقفك داعية ده الدين تجرعان يقلع عدد كأقوي يريسه معلن كنا وبره وشهي شهيه هو معلن كأي أرض يجن علاقة كده حين كرتها حي قبيه ده إنه هرك مدها ونقبيه يا وحيري نبى معلن كي وحد يجي دلنا وداجان بمعنى معلن كأي أرض يجا علاقة كده حيسه مركو حين أورن كرنا الصومالي دنا كم مهما هذا دقبة جيلاتهما way marka la doonayo in geel la dhaqaajiyo deehasha hore bartay martuun bay marayaan marka waxaan oran lahaa muassasadaasi waa gabadha Joy Ciisa haysa waan ku gowracantay idaa kunta amiri fa kun amami mel markaynu doonayno raiskeeda iyo horgelinkeeda inuu eegayna tiwa badariyad badariyadna fasaad iyo xumaan iyo xaq darro mooyaan marnaba ka filan mayno fiicnaan iyo wanaag مسؤولين لكن أنا كثر سنة حكومة الصومال لان أباغي أن سلك جوابها سوى حبرش يتهندوا يكون قدامين واحد بري لان جوابها سين أنا كسرن وحمانة مسؤولين تاسو حكومة غصر صحية قاركود أرين تاسو هذا جميعا يكون مقن من أسي كوجو يكرن مسؤولين تاسو أركانو أرين تيجي وصوت عبتين الحمد لله أن هدي مشا لتجي أي مسؤولين تتجين laba qodob ba laba dareen ba umada ku mudnaa midii waa dareen umadeed oo wuxuu ahaa gabadh baadiriyada oo u bixii dalka iyo u soo kacayay loo gacan galiyay inaanay marnaba khayr iyo wanaagani u sheegay umaduna runtii aad bay uga damqadeen waxa la rabay dareenka diineed ee umada ku mudnaa inay ka daweeyaan runtiina kamay daweyn oo ay haday odhan lahaayeen gabadhan demeshi weenu ka joojinay amma weeshii waanu ka saarnay iyaga umada ku yila naga naga warsuga masuuliyiintu markii hore marka waxna daweeya oo umadii dareenkii ku mudnaa ka daweeyay wali maanaan helin dareen kale labaadina uu jiro dareen diineed diinta islaamka ma banaynayso gabar gaalada oo daaciyad ku ah kufriga iyo gaalimada inay sii deganaato oo ay joogto oo loo gacan galiyo diinteena inoo diiday وانا اجماع قف قال او بادريد او عانكو مالها كريستان كا ايه قال دا وان الهي سبحانه وتعالى ان قريني ان اوبادكي الهي قريني ايه قاني ايه ابايدين كاها ايه واوينا ايه ان هيسن علمي فربادان ان هيد اللوغ عن قليا مرنا بما يبناني كالبا دا قضب درين كا دينيد ايه درين كا امداد امدا كمدنا مرنا بما يدوين علو ايه دادكونا وحايدا هدا way ku mahmaada Soomaalidu inaad saamajiidiyo sanqartirasho kale da way dawladdu yada tir anaga naga warsuga iyaga ka sanqariyay oo yiri anaga meesha u kuurgelayna anaga gacanta ayay nagu jirtaa no daaye marka maanaan helin waxaanu ku bogsano oo aanu ku dawowno ka waxaan oran karaa wali de meel kala loo cararay oo iskuulku inuu tayeeleeyahay oo u fiican yahay
تاسي ما يهين مش أنت اللي سوى هالشيء بحال النزاع تام ما يهين واحد بادري جدا طلق هلا كخفت ووراه ووربي حلا أريجينا وصار دعي أي نقل لي أريجا ما أنت هدد ورابي حلا أريجا حلا ده وصار دعي هدد دينجدو ديبتو تلادو أردو فوف الصبح الصوم يرعي أو فوف جي تنيجي قول درسن وده هبوع عنا لدي بيقول سعري ودري مكرتا عقلي فيوب الديرية كا جواب نكافسة أو مدينة كفيسة أنا جانا عنو كقنا عنو ولي ما ننهلين وسقينا ولي وطيان أنت بدر أول بدينا وحلا ويا أنا أنا أرنت على سمالك مصعدون يوين قوابع سوح برشاني كهضل ما كقفسان ماله ويتولى شيخ جهري بكهضي الشيخ محمد إسماعيل وأنت ميديا سافر استي أرنت على سك درير عليه سوق حكومة دوق باقين عبد الملك لسيد أيو وح كذا به الله أسلم مركبة وجوابي قيبك من الوالدين تيرددوا دريتان سلا قوابع سوح برشان قواسو الشيخ لفتي سكويدي إنه كهضي أرمانو أقوان اللهين أرد السيخ ومغطى الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين هدان كسور دواده سؤاشا وقضب ككوباده هرتع علوماته وقيمة قونية بأمد أوليين علدتك إنه هرنا وحورين جرتي أي كدري جرين برمى قيدة معنى إن علومات لقاها يبديستو وهذا الكود اللقاتا وقضيات كل سندينوه ويا الله سبحانه وتعالى وحوري إنما يخشى الله من عباده العلماء الضومه إلهي سبحانه وتعالى كوى السيدة نبتا أهو قبقا وددك إلهي سبحانه وتعالى نسوستي سيئة دليد إيا الدين تأقونت أوله كا علماء مركا كوباد قيمة قونية بيليين إلهي سبحانه وتعالى سي ومركا لباد نبقين عليه الصلاة والسلام يساقو علماء كهالي وحوري العلماء ورثة الأنبياء علماء ونحلك أنبياء كارتا مركا رأينا إلالي او شرف يملق قوني الله سيا ومديني وي الهينا سبحانه وتعالى لو غدواني وحي قيمها اي وناغا كو هيلينا والله كعبسيغا الا ودوانشها دينتن اي نصوصتن اي افيقانا وي هدان كو سو دواادو marka culumadu inay kaalintooda gutaan oo umada wanaaga ku darqabtaan xumahana ka joojiyaan oo kaalinta u istaagaan oo ay xaqatiir ilaahadaan ay ku dhawaaqaan haba qadaaraade way nabiga nuu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri quli alhaqa walaw kana murra haqa iyo wanaaga iyo samaha ku adima oo dhaha haba qadaadaadi hadaan inta ka soo noqdo aanu imaada hadalkii sheekh maxamed sheekh ismaaciil ilaahay subhanahu wa ta'ala ha barakeeyo oo sheekh caalima waana culimadeena waaweyn ee foolaadka ahbu ku jira runtii waa sheekh afqabeena oo ilaahay subhanahu wa ta'ala af iyo cilmi iyo aqoon iyo deganaansho ilaahay isku ku daray runtiina wuxuu ku hadlay hadal ka soo baxay qalbiga oo dadka runtii qalbiga ugu dhaadhacay waxa la yiraahdaa hadalku u kala qiimo rooyin wadaadnaafku dadka ka ilaahdaa wadaadna qalbigu ka ilaahdaa qofka marka runtii hadal qalbiga u daadegay oo aanu ku degnay oo bulsho fara badani ay soo dhaweysay buu aha marka hadalka sheekhi da wuxuu ka hadlay uu Cabdi Malik xaqiisa iyo sida loo haysto iyo warkiisa war fiican oo aan wax allaaliye wax laga daba ilaahda iyo wax laga oraahda toona aan jirin bay hay waana ku buurinaya sheekha ilaahay subxaanahu wa ta'aala isagoo kala allaahay noo badiyo in fara badan ummadaha u daayo hadaan u imaado waalidinta eedeynayee waalidinta waxaan u sheegi lahaa marka koobaade sheekha iyo Cabdi Malik iyo cid hada shaytoona marnaba may caayeen waalidintu ee marnaba lama caayeen arday way waalidinta waxaad mudda waxay ku cilcelinayeen caruurtayadii baa lagu sheegay waxyaalo xun xun oo guracan caruurtayadii baa la gaalaysiiyay caruur la gaalaysiiyay anigu intaan ogahay Cabdi Malikna ma oran sheekhuna ma oran maxkamaduna waxyaalahay cuskatay koobay ka ahay inaan marnaba caruur la caayin in caruur la caayo milgahooda iyo sharaftooda iyo dhagtooda iyo dhunigoodaba la ilaaliyaana waxyaalahay diinteenu diiday bay ka mid tahay qofka dhigtiisa iyo duunigiisa iyo sharaftiisa intaba inaad ilaaliso taas waa mid marka waxaan leeyahay waalidiinta caruur la caayin ma jirin sheekhuna ma caayin waxa la dhaliilay oo wax laga sheegay systemka iskuulka jira systemkana waa la dhaleecayn karaa waxna waa laga sheegi karaa oo dadku waxay yiraahdaan marka system la dhaleecaynayo macnaheedu ma aha dhaleecayn la wada tuurayo waa la saxayaa qofka la dhaliilaya waa inuu dhaliishaa iska dulqaadaa waa saxid weeye
marka dambe waxaan qodobka kale aan u degayaana waxa weeye hadii aan u soo noqdo waalidiinta hadalkooda waan dhageystay sheekhna waan dhageystay waalidiintu iyagu waxay aad moodaa inay in fara badan ku celcelinayaan cabdimaalik baa ubadkayaga gaalaysiiyey gaalaysiin ma jirto bal waxaan ka arkayay hooyo hooyooyinka ka mid a oo cabdimaalik ku sheegaysayba inuu gaal yahay oo arrin runtii aada u khatar ah qof muslima inaad gaalaysiisaa waa kiis aada u culus waayo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qof inaad ku tirahda gaal dhulka uma dhacdo amba isagii bay ku dhacdaa oo ku gaalooba oo gaal noqda amba adigay dib kugu soo noqonaysa marka hooyada waxaanu lahaa ilaahay u toobadkeen gaalnimona sheekadu ma gaadhsiisna cabdimaalikna ma gaalaysiin sheekhuna wax xun ma odhan waxaan waalidiinta sidoo kale fari lahaa joy ciise iyo ninka la yidhaahda kuubar ee u ololeeya ninku inuu u tago waxyaalaha guracan samaynaya iyagii runtii kamaydaan damqan kamaydaan hadal gaal caruurta wax wuu dhigi karaa oo maadi waa laga baran karaa gaal laakiin gabadh baa deriyada gaala waddanka way joogtaa waddamo fara badan iskuullo fara badan bay wax ka dhigaa laakiin in loo gacan geliyo baadariyad daaciyad ku ah maxallu nisaaca laga hadlayaa taa weeye muxuu sheekhuna ka hadlayaa cabdimaalikna ka hadlayaa taa weeye ee waalidiintu taaha ka hadlaa ha yidhaahdaan annaga ugu talagalnay oo waa noo dhiganayaan oo waxaynu leenahay dee taasna xaq uma laha waye wanaagga inaynu iswada farno xumaha isu diidno ayaynu wada farannay marka waalidiinta waxaan odhan lahaa ma keeni kartaan mana jirto ubadna laydinkama gaalaysiin khanisnimona laguma sheegin sheekhuna kuma sheegin cabdimaalikna kuma sheegin marka ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno ubadkeennuna waa ubaxii idinkana waa idii dan annagana waa noo dan dalkana waa u dan waayo dalka iyo dadka iyo diintaba iyagaa usoo kacaya waa miidii waa madaxdii berri aynu wada ilaashanno haddii kale waxaa soo baxaya ubad ta'kul al-akhdara wal-yaabis ubaxaa aynu ku tashanayna ee aynu ilaashanayna way qaadhayaan qodxay noqonayaan farahaynu kaga gubanaynaa sida maantaba jirta ka waalidiinta intaasaan odhannaha waxay waalidiintu marar badan ku celceliyaan oy si duba jooga ay walaac uga muujiyaan in cabdimaalik musocoldoodu baahiyasa warada caruurtooda oo bogiisa gaarka uu ku baahiyey arrintaa kolley bilowlaa dhammaad waad la socotay ma isleedahay mar uun ama ha horeysa ama ha dameysay cabdimaalik wuxuu ku gafay inuu ardaydaasi si waradoodii u baahiyo horta waa laba shay oo kala duwan qof markaad ka hadlayso aad leedahay maa baalu qowmin yafcaluuna kada wakada warduulka dadka nooca u eeg ee saa samaynaya ee afcaasha xuxun samaynaya ee carabka soo saaraya ee ragga iyo dumarkaga dhallinyarada isku dhegani maxay berri keeni karaan oo arrintaa ku aqaanay cabdimaalik laakiin cid uu xukumay oo gooni ah oo uu gooni ula baxay oo u maagay anigu ma garanaayo sida ku caanka ahi laakiin waxa weeye dee waana nooca xumaanta loo zuuliyo inaad qofkii magacaabin oo tidhaahdo maa baalu qowmin yafcaluuna kada wakada war nooca dadka saa samaynaya ma fiicna inaga daaya waayo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay doon inaynu wada saarannahay doonta aynu wada saarannahay waa laba dabaq midna xagga sare dabaqna waa xagga sare oo in dad baa saaran dabaqna waa xagga hooseoo dad baa saaran marka kuwii xagga hoose joogay haddii doonta daluuliyaan dee waynu ku wada halligmaynaa waxaa la yidhaha waa safiinatulbaxri weeye waa safiinatu najaa baynu wada saarannay doontaa badbaadada kuwa markaa daloolinaya ee xumaanta ku hawlan ee macaasida samaynaya haddaynu idhaahno u daaya waynu daawanaynaa haiska dalooliyeen dee doonta iyo daad qaadashada iyo inuu daadku ina soo galo ma taqaano kana uu dalooliyey kana uu daawanayo waynu ku wada halligmaynaa marka xumaha inaynu iska qabanno wanaaggana isfarno ayuunbaan ka dhex arkay anigu laakiin cid la caayaya iyo cid la maagaya toona ma jirto waa tahay sheekh mustafa waxaan kusii saqanaa gunti iyaga gudi barnaamijkeen balse intinaan ka bixin culimada hadday tahay hadday bulshadii iyo dowladii tahay bal baaqayga ugu dambeeya iyo fariintaad halkani u marinayso baaqayga ugu dambeeya waxa weeye cuqaasha iyo culimada iyo intii wanaagga iyo khayrka ku hawlan waxaan odhan lahaa cabdimaalik muuse coldoon maxkamaddii baa xukuntay innaga ogin yay bilaa dembi dadkeennu horey uga dharagsanaayeen ninkaa cuquubadiisa aynu faraha ka qaadno intaan ugu baaqayaa intaa weeye waayo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo guuriyey xadiisu lqudsiyi ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay allah subxaana wa tacaala uu yidhi innii xaramtu dulma calaa nafsi dulmiga naftayda waan ka xakameeyo waan u diiday dulmigu wuxuu keenaa dowladahoo burbura
وهي مقالة وحجرت عنها أولها شيخيني هو الشيخ سليم بن تيمية وحيود الدولة دو هدي الدولة كافرة أي تهاي وسي تمارسا وسي جرتا وسي جوكتا هدي عدالة دي وناقة قلقانتو لكن دولة دو هبا أهات الدولة مسلمة ظلمية عقوبة هدي قشو إلهي سبحانه وتعالى وددمية كوحون الله عقوبة الظلمية عين سكيل علينو إن هرقب ينوحو لها أن عقوبته عقوبته هل كي لغو غلي عوغو هرده عرور تيك اللي سانيكي عانا باس دما كالظلميغا اينو اسكا إلالينو وانبار اينا قدبا إمانا ايا ادون كينو كو هيلينا سيدك دقا اه ايا إلهي سبحانه وتعالى اوغو هيليا قفكا مظلومكا اه إلا الدلميي نبيغينو عليه الصلاة والسلام وحيو لأنصر أخاك ظالما أو مظلوما قفكا قردر ايكا لغا قردرين ايكا قردران لبدبا او هيليا saxaabada dadna way waayeen waxa xiradna baa la waan noqana kan waa laga gardaran yi isaga waynu heelin karna laakiin ninka gardarada wada seen ugu heelina nabigeenu kaleey salaatu wasalaamu wuxuu ri su jabiye oo qabta oo wanaag faro waxa tirada wanaag iyo khayr ka saanu ku fareyna xumahana ka hor istaaga ka waxaanu lahaa wadaadada iyo xuqaasha iyo qof kasto dareen diineed leh abdii malik al iskasi daayo ilaahay subhanahu wa ta'ala markaas mara qasamada inoo furaya kaasaynu barwaaqoobayna markaasaynu helayna wanihi wanaagi iyo qeyrki iyo horumarkii iyo hanuunki laakiin intu ninkaasi xaq darada iyo dulmiga uu ku xidhan yahay runtii waa cuquubo waxna laga yaabo ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu dad badan inugu baheligaba alla inugu ma keenay waayo dulmigu de sida aynu sheegnayba ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu ogliyay ma wad hayda wadiyal intaasii waxaanu ugu eeg barnaamijkeenii xogsiide oo halqadani aanu ku eeginay arrimaha Cabdi Malik Muuse Oldon oo haatan xabsiga ku jira barnaamijkan waxay igu martiya Sheikh Mustafa Cabdi Umar waxaan idiin soo tabinayaa aniga oo Qadir Qowdhime waa duubistii Suhayb Tuna iyo Waliba Cabdirsaaq Ismaan idilahaanteen waxaan idin leenahay amaanalla